Isbitaalka guud ee qadiimiga ee degmada Buurhakaba ayaa waliba la dhisay 1960-kii, waliba uu shaqeeyay muddo dhowr sano ah ilaa iyo hadda, waliba daawo iyo caafimaad handoonada ay maan raadsadayay dadyowga ka dhaqan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo tuulooyinka Hooskooyow. Walibana hadduu ku waayaynaa daawooyinkaasi iyo daryeelkii caafimaad iyo handoonada jareen. Qurbi Joseph Shoynes abaabuliye waliba yoon ka deeqayna gabaarida degdega ee caafimaadka marka magaasha Laangaabilan kasoo ambalaasta, walibana wajahay dabayari iyo daryeel la'aan oo maamulka degmada iyo markaasay ka eedeeyeen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo markaas ka shaqo leh arrimahaas intii wal qabata. Waliba booqasho ka seeday wafdu soo gaamiyo xildhibaan Maxamed Aadan Madmuran oo ku tirsan mudanayaalka xildhibaanada la ku dooraday degmada Buurhakaba iyo xeer gobol oo koreeya mudane Dayo Ibrahim Aadan oo ay gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay iyo gudoomiyaha degmadiisa oo kale xeer deegaan oo meela markaas ka hadaleen oo meelanka seedan isbitaal Ilbaab Shahiiran oo shaqeeyana. Waliba isbitaalka Kowinya hooyadii oo dhallaanka iyo qaybta MCHka iyo emergency iyo qaybta dawooyinka iyo in ku badan, walibana arrintaasi saameyn ku yeelatay dadka deegaanka iyo bulshada tirada badan ee tuulooyinka Hooskooyow degmada Buurhakaba ka dhaqan ilaa iyo in ku badan 400 oo tuulo dadka caafimaad handoonada jareen. Waliba ku damqaday xaalka caafimaadka oo deegaankana booqasho ka rogay, taasoo markaas iyo koor galayna xaaladda arrimaha bulshada, walibana rogay mudanayaalka xildhibaanada oo la ku dooraday degmada Buurhakaba oo markaas soo koraya xildhibaan Maxamed Macallin iyo xildhibaan Tfaayo iyo maamulka xeer gobol oo markaas ay matelo waa Dayo Ibrahim oo gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay, walibana markaas horka ay wafdiga gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibrahim Nur One Time, walibana iyo sawada jir aan ku hadalnaa baahiyo guud ee haysta isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba oo geeki xiran waan ku jarna caafimaadka degmada Buurhakaba oo 1968 ilaa 1970 isbitaalka dawladda iyo maylaya qaybti MCH ku meelna hadda shuruuna qaybti MCH-ka oo prim qof ku meelay socda kooy fadhiyo MCH-ki oo meelay hooyadii dhallaan ku meelana shuruuna gacantaana midig ee meelay bakhaaradii oo daawadu kulan yeen arqa doontaan MCH-ki way hirinya ku fula saarinya ma shaqeeyay oo kulan isbitaalkii isbitaal dawli ahaayey degmada Lahaytay ee 1000 sano shaqeeyay 60 sano shaqeeyay aliyoom ma argaaytaan dawlad goboleed Koonfur Galbeed yaana ee may ka dareerna golaha wakiiladii dawlad goboleed Koonfur Galbeed ee deegan doorashadaana degmadii Buurhakaba un dhaashirugno geeg ma argaaytaan isbitaalkii MCH meeli hooyadii dhallaankii intii gufur saarinay hirinya wasaaradda caafimaadka dawlad goboleed Koonfur Galbeed ee madaxweynihii oo haddii xilka ka dhamaaday oo haddana sii jeeda ee kulanba ee unigii oo dhabanadii ah iyo adduunyi aakhar wal noowaydiye adduunyi aakhar oo in qofsade isbitaalkan hirinya isbitaalkan meeli MCH kuuna haddii shuruuna may saaran u fala saaran ilaa xaleen oo wareysaday isbitaalkan wali hiryadari adduunyi aakhar may dadka ku waydiye isbitaalkan wali hirinya una mayana goliyo wakiilada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee aragaytan dadka shuruuna lan kala mar weydiyo adduunyi aakhar ay la weydiye wasaaradda caafimaadka dawlad goboleed Koonfur Galbeed oo isbitaalkan hirinya jawaabtii ayaa la qaday tan kale unagi xildhibaanadana oo deegan doorashadan intaasa xakajeedna ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadan aan dhaarnay 8 gobol isbitaalkan hirinaantiis hooyadii dhallaanka meelna hadda shuruugno wali ku fulan saarinya adduunyi aakhar unno su'aale madaxweynow oo doorashada ku dhamaatay doorasho kala fadaayta isbitaalkan adduunyi aakhar dadku la ku waydiyoota isbitaalkan dadku la ku waydiyo kamadalta onni kamadana wasiirka caafimaadka 9 mar la fadhiyay ana 9 mar isbitaalku la armooshay kala hadalo isbitaalkan hirinya qaybtun qaybti oo MCH-ku qaybta lamaad oo hakajeed ee qaybti bakhaaradii daawooyinka iyo walwalba ka reefay maqaasinkiiba oo hakajeed dhinaca kale qaybta tababarta iyo qaybta maqaasinada iska xirin motorkii ka xirin balaaqsan isbitaalka kamid ah ee isbitaalkan motorshe dhaxyaala
والمن جيك الدنيا ما أرجو مطار شيء لا يلا كل شيء يلا والكسم الدنيا مشيت يك أسبتالك ميلن واي داوين هيد ولد فيشين أمريكان كدم بيتي شعب كوبسات يضيع ترتيك شقيتي هيد أسرعتي فرصة بورا كبين ورسلايت والهرسون مايلو ورسدة دولة جوارد كفر قلبت وزير شعف مات يا مدعواني كان ورسدة كل يوم يكل أدرار دون إسبتالك قيام الشيء كنا كدرارن قيام الشيء كنا كدرارن كل ما أرجن إما الأوجين إما الشيعن أنت لا رفضي ما يسين شيعنا إسبتالك وليه بميل أمبلاس أو كمين تذا أو تدون أمبلاس يلا تقولن سين تصدون ورهد ما يسرونا أنا هذا ما يسرونا قيبتي ديوان جرين تيسرونا ما يسرونا قيبتي ديوان جرين توقفكم مديها قال أسبتالك قيبتي لك ديوان جرين يسرونا وفرش يا سارن تانكا فرمشي أو داود لك بياي أوقفكم بكان صوت كي داود لهم قراي أم بقف كي جيف لهم قراي يسرونا وفرش سارن قيبتان قيبتي تي بيد أو لك لغاي أو بلك حنان يايو وانا دور سني شغيسي سويس كالما هيد لرو يا قيبتاس كبياسي تي بيد وانا والروجي ميلي لنهاي سيدة وزارة عفماتك دولة قولات كوفر قلبات هيرنته واليا هيرنتنا انا ما يوي ديانا ميلان هوس كمان هذا سرنا ميلي بكان كتي بيد فلهذا داود كسوغاي او داود انك غاضايو قيبتي أو كلا أو دختر كتي بيد فل يداي أما داوين كل كبيع فرمش شو يو ولاش الله كمان ملاي قيبتون هاد الشرونو كل شو سيس أرغاسن وفلا سارنجة وكو all وفلا سارنجة ولكن قفلين أيل ويدية دولة جولات كفر قلبت إيه وزير شعف مات يل ويدية مالين كوين ما أرجع نهوا صرفذي سقال مرة لفلادي نختار كي دقمة وذي جاي وركتنا هو رو قيبتان قيبتي تي بيشيد أو جيف كايتيو أنت ما يسرون ما هذا قال كون يسرون وفرشي سارن قيبتي أمور سيدو قيبتون على سلام من قال ميلي أمور سيدو إسبتال كا إسبتال خنتن سنة أفرتن سنة جرو ولا هي سوالي أول شيء اللي نهيرنا دولة جمالات كفر قلبات هكشيك وقفلنا ولا كفر كاستنساري وزارة عفماتك دولة جمالات كفر قلبات يكا الحصة عبتمان وانا جوابتي انا كسوان مضانا مدحوين لانكي سوالي إسبتالكم انا اندل الحصة عبتمان وانا نهرش انا فضان ان كرو إسبتالكم مركي انكرت تمي لسنيا خنتمي ديال لسي اسبيتال او هدي اسبيتال او هدي لانكي لك دلي لانكون هدي غرب شرون لانكي لك دلي لانكون قولكي لك دلي غرب شرون لانكون ماركي الهدي سي ديال لك دلي اسبيتال دا تاسترت وان هشقاي جيغ والباهي او سقب انجرنا ولي قفلن سارن انا ما ويدي وزير كعفمات ee madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed doonuma in ka baxay intaasan ka baxay wali kala nin dhiman ina may weydiyane ah sida oo shaqaraaytan barar keenay nin dareer am isbitaalka dadka suruna ambalaaska ma iska leh isbitaalka degmada iska leh kumeen sidi oo deegaankan dhalati oo amba qurbi joog haato amba gudar roogtoy dadka deegaanka dhalada beesa ka ruursadeen hagaadadan ما إسكلا ديجان كأسكلا شخصي ملا هياد ملا لانكار ملا إشبطال إلا إشبطال كأسكلا ضد كد ديجان كون أسكلا بلا ما يتي أنت كفارت ما إلا عن قاضي بيدو تان قاضي جيج تان صغار غيتان أنا شخصي بركة بروغة تهون هيرين يسبركم ما كأيده ما يكأيده دولة جولات ككوفر قلبات وزير شيء عفماتك إيه مدحويني haddii xirki sii jeedo xirki horna si ay ya ka eede wari barnaamij kun iyo walan qobdooyeen ona leernoy walbal qobdo ona leernoy isbitaalka mar taabado maysiin ka fadaane hadiib oo dowladnimada wal iska darsaday sharaaka la kicay jirta isbitaalka qob dowladnimada wal iska darsaday hayn hal nin sheego oo an qaliisana taa ka dujin weydiisana isbitaalka degmada iska leh hirinya
أمبلاس كان ديجان كبسا كروسيدي أنت كبا أكور ما يساعد كور أدوجي الميلي لمن كنت روح حتى يساعد كور ديجان كاسكلا لكن إني جي لا يالو إسبتال كنا إن شقين و تاس إبتي إيو وني إسكلا إني وري أن لارني أن أنقبنا أوضت كان نيكوب سلام أو كأبي سناين أين ولاي دولة جولات كفر قلب الصومالي إيه وزارة دعاف ماتك وبالله توفيق اسبتال كي وجه جسد سعر هيتان أو هيرنوك وفر سعر عند جلش هيرن أو والشكل لا أبو والشكل أبوك سؤال ما أول صدانة دولة كونفر قلب صدان كدخسي هبدان إني اسبتال كان دمج دبور هكبا والنيك وقابدان اسبتال كان ماي واي اسبتال كي وينا أو دمج دبور هكبا هو ملة دريال ملة دخاتير ملة داو بقول جرا كهذاني وزير دافع ماتك لهذاني سد هجران سادي وزير كافع ماتك وأنا الله وإلهي كوبسوي هل كذا هاي الشعب كذا ما كنا دعانا تكون فرق البدان هاي وزير اسبتال كدمة بورا كبيرين اسبتال كوالين كوباي سد هجران سادي وزير كافع ماتك دولة قدرت تكون فرق البد إلا يهدن ولا اسبتال كين كوبا دي مرلا ما يكون صدانة دولة تكون فرق البد إن اسبتال كي وين الدمة بورا كبس صدان كدرسيا والكوبا دان أبي أقولي جه قدم كذا كرمه برشة قبل كباي دا إبراهيم هذا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد ميلان ويبا روني ونستاكي دقمد بورها كبا أو هير نشاق يا حينا ميلان ويبا قيبة داود ويسي بربر سلطار قاية تان انت امشي اتكي واي حقبو كانجيف كي واي والشاق يا حي مالله مامول كد دقمد وي أمرانا استاكي انو شاقي مامول كد دقمد قدوميها دقمد واني لرغ استاكي ان شاقي يا أمرانا والله ولا عاون هذا استالك أنباه قدومي ورقة صقر أمارة استالك محلوه قبناه هدي ونا نمامك وقبلك لك بالله وساعدون وهي إذا مارتي هي إذا عثمانك فرانة استالك دمج بورها كم أمارة والله قبل استالك أمارة لفرو استالك أمارة تتسد باتي سو والله قبل دمان بلشده هكجد دمج بورها كم جاليدها هذا مسؤولين ها هذا، هلبانة ها هذا، وزير ها هذا، وين قاصرني أنا استالكوني ولا قبضان، إسبتال كي ده يعني جيكو حبرتولة من راوس فولت بدوين لنقاله بدوين تواك نبدايته، أمبلاستي إنت يلا، مرت مامور كي مرت إسبتال كمرت والشقة حتى وناتك كارجها إنه هاي نملة، إسبتال كي هيريني ما ديو كرتو، والله مباهم ما قدومة وين أمر إسبتال كها شقة، إسبتال كها حل فرو، لك بالله وساعدن. way ka amaraana in maarta istaalkaada furto in maarta istaalkan baahidaysa gudbiido eediyada aan ma hasantiin dhamaan bulshada ka jeeda degmada buurha kaba way lana isagna istaalkay meel raawso badbaadsada umadin istaalkay walan qabada istaalkay furda unun garabkiigana eediyada ma hasantiin salaam aleekum raxmatullahi barakaatu way ka dhawaaye madaxa mashariicda gobolka yaa ka dhawaaye salaam aleekum bismillaahir rahmaanir rahiim wali salaamay bulshweynta reer buurha kaba wali wasiga in sheegi kuno ku soo naxir gobol ku higeenki dhinaca arimaha bulshada gobolka dhaayo suus in sheegi amarku isubii uno naxir gobol saasa la qabna gudoomiyaha degmada bulshada anta ka nool oo meel raayso reer buurha kaba ah dhibaatooyii oo haysta isbitaalkii oo lanka daryeela lahay masaakiinta iyo in la hiro shakhsiyaad gaar ah in hirinaatay gudoomiyaha in sheegi gudoomiyaha kuugeenki dhinaca arimaha bulshada gobolka amarka adal ka sii kaleba ki gudoomiyaha kuugeenka arimaha bulshada bi oo kale uno ka siyaana heer gobol hal furay walin sheegana meel raayso dawladda koonfur galbeed meel raayso wasiirka caafimaadka in la furo gacan lagu sii maamulka degmada buurha kaba siis uu furo isbitaalkan meel raayso isbitaalkan ay allah la idii kor jeesto umban kale oo gacan gaar ah wadaato in gacan bareel ka gobado assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh degmada buurha kaba harunta harunta halaalada hooyada ay dhalan iyo bukaan ka san barqaytan isbitaalka isbitaalka degmadu may jiraa inta aan jiro jiro isbitaalka inta aan jiro iyo jiro may jiraa ha qolto ila xasana qolto iyo siyaad tan jiro anti aan jiro jiro laakiin ka dhalan dheelan ka saqar aan san taa oo baaday shur laayo kuray shaqiir oo rawa ku amkun laakiin isbitaalka la ka dhaliyo waan hadal la koriyo
aawshin shaqaalaha ka hayo marka gudoomiye arrimaha bulshada degmada ku rakabo isbitaalka nasiib darro dhinac cusub ka shaqeeyaba haysiin wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo manahadii ka sarreysa isbitaalku adduunyii aakhar oo ninnay su-aale naagta inta ka foolbato ama inta ka dhamata oo degmada ka dhamaato isbitaal laanan ahayna adduunyii aakhar oo ninnay haysada m c a t a walwalba argaasen ambalaas oo communityda hagadatiin dhahyaal argaasen adduunyii aakhara oo ninnay cadaabay una deegaanka dhaaranay marka saase ogaadaso insha allah saas oo kale walaayo booqasho ka seedanaa isbitaal khayriya oo dadka degmada buuraha kabayeenka daaqadii hay-adda qadar jaarati oo markaas la kululeeyey dowladda qadar oo hadda si heer sareen socda dhismishii howlisna gabagabayeeta maaratay qadar jaarati dhisaahayda oo eedhiyeeda kagamaha dhaqaane hay-adda qadar jaarati maamulka degmooyina garaba ka sii maaratay argahaytaan maaratay degmada ambaahanaytii in maaratay meel rabusu la dhisay isbitaalkan way waa faa'iido weygan qata deegaanka bulshadu faa'iido weygan qata dhulka degmada way biyayhi shaksiya biyi sadagaysi oo reer deegaanka ah kama hadnagaana maaratay qadar jaarati hay-adda qadar jaarati waynanaahaa umudan aragahayta han iyo haan badaan sootafaday inaad maaratay gobada lankala raw qadar jaaratay lanka haysa oo lankaso deegaankanka jeeda qadar jaaratay lanka maaratay barnaamijkan agaasini in utukooy eed iyada usunanka kama anagaan cabdurur haji almursal sii warana cabdurur haji almursal deegaanka ukan way u koonfadaane haan iyo haan ogsi badan inaad lagobato runu garabkaa wa enna heliyo homankii garabtaygna injineerada barnaamijku dhiseen iyo meel rao dadkii meelaha meel rao lagugobada iyo dadka kama anagaana bulshada reer buuraha kabana waynan aha dadkan iyo maaratay dadka deegaanka inay walagobada fadaayaan garabta suruma maamulkun usuna way buwaanka kama hadnagaan usuna si us dadkan hano waaye in barnaamijku suurgala usoo meel rao usa qiibo ka qaadadi eed iyada meel rao usan kama hadnagaana oo billahi tawfiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu yaa ka dhawaaye helwaan maxamed macalin yaa ka dhawaaye tafadal helwaane bismi illaahi raxmaan raxiim eedanka mahadnaqaana isbitaalkan intii maskantiya walkucoligii iyo intii juhdi geliidii sida haddabaa la sheegay hay-adda qadar jaarati oo isbitaalkan ka jeysatay dhismaha qadar unmahan dheegi jirnay madaxweyne hebel awalsiidii hibla oo kaalmayti inta dheegi jirnay ununa geegmay madaxweynenay ah degmadu iyo isbitaalka listi isbitaal caalamigo isbitaalku deegaan oo degmo ikhtiyaar ma argo isbitaal leh masaajidka oo wal kasta leh qayb kasta dhan isbitaal caalami ah may eedinka mahadnaqaane intii isbitaalka maskatis iyo mose iyo maarjay giri iyo hay-adda umnay kaalmaytay iyo dowladda umnay kaalmaytay may eedinka codsadaane sida iyo shaka doran umnay kaalmayta ku codsadaana tan kale ninka la leeya ibraahim caawi oo juhdi badan iyo maskan badan warkageli ibraahimow warikeen dhiman sa cadaalada inka shaqay isbitaalkan sa cadaalada sa cadaalada abahoy jabriil ganacsisada beled kumo oo usuna kaalmo kalahay eed iyada mahasantin intiisan dhankala iyo maskanaarada madan kabowgunsan kaalmay fadeen kaalmay umadiin kaalmay umadiin kaalmay maskan daboolon intiisan daba kaa fadeen maskan furan caafimaad leh dadjeeg kaalmay deegaanka may eedanka maadnaye lankii isbitaalkan dhisi ilankii kaalmay maamulka degmadana ma eedanka maadnaye isbitaalkan iyo lankii dhisaay garab ka siiyan cabdulaahi maxamuuse cabdulaxfaani t v a koonfur galbeed degmada buuraha kabaye gobolka baay